وحيلات ما أنت شعب يضل كبير لو تري ويقولي دونا دورش إسكو سيتكل وأنا مرة دبنا كسر الغري مركا أرين تاين حلو هلا أنت ود كورن دوفي عن تاي دل كورن دوفي عن تاي وأنا أرين إن أورا كرنا بقول كي بدوري سكاش ولا سود وي ود كورن ما كان لغير ربع دور روسيا سدد دورش تاي إسكو سيتكلي دي حل بين نقطتي حل كنا ولا قاطع marka waan soo dhaweeyna dadkuna aad bay ugu diirsadeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan xeerkii ay shalay ansixiyeen golaha wakiilada Soomaaliland kaasi oo ah in la isku sidki doono doorashada ururada iyo tan madaxtooyada oo shacabka Hargeysa wax ka weydiinay ayaa waxay yiraahdeen doorashadan isku sidkan ay la sameeyay xal baa loo arkay marka aad baan u soo dhaweeynaa waayo waxaan u baahanahay waxaan u yar galnay ma asax siyaasi wax la dhaho af carabiga waa in mareeg siyaasadeed baan u galnay marka wax kasto inaga saaraya waxa ka muhiimsan noloshan 4 milyan ee socota ka muhiimsan maxaa hayday waxyaabo badan oo adkayn lagu sameeyay marka doorashada isku sidkani de xal bay noqotay halkana waa la qaataa marka waan soo dhaweeyna dadkuna aad bay ugu diirsadeen waayo waxa weey xaaladu marka adkaadaan waa in aqli la keenaa marka aqligii ayaa yimid waan soo dhaweeyna shalay go'aamadii fiicnaa ay gaadheen golaha baarlamaanka ee waliba xataa gobolka awdal la sameeyay si yaro simbala loo dhameeyay wax markay yimaadaan hadii si simbala loo dhameeyo de horeyn uu socon dhah laakiin haddii aanu ilaa 60 kiis haysano dabada weyn saysano daakhreen isul gula daadegna hambaliyo dadku moralka ugu soo noqday meel fiican waa la maraya doorashada saaran ee golaha wakiiladu uu shalay cod qabiyada uu qaaday moogti anuu sano arko horta doorta labada doorasho saaray khilaafaad badan oo jiray oo dhanka Portugal libaax ka jiray kala magaatay ay soo afjirtay ugti markaan waxa la hayay golaha guurtida ee imika loo gudbinayo si ay u ansixiyaan in labada doorasho ay saarka waxa la hayaa anuu sideedaba in golaha guurtidu ay iyagoo si daacada waa in sidoo aan ansixiyaan ma lahayn hadal gadab keenay macna weyn ma sameeyayso ugti kolba kolba meel laga qariyo macna weyn ma sameeyayse waxa la hayay halkii la mariyay hal la mariyaan la hayaa salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh in doorashada waxaan ku leeyahay isku sidka aad bay wanaagsanayd waayo waxay ka saartay khilaaf badan oo dalku ku jiray waana lagu kala badbaadiyaa say la tahay waxay la tahay maanta shacabka iyo dalka bay loo turay waa inuu geli doono doorasho isku sidkan oo aan mura dabna ka soo noqorin waxa la leeyahay qaranka waa israaco dalkana ha loo turo marka xaaladaas oo kala gaadho haddii aan ka hadlo su'aashaad weydiisaa xeerkaas saarka golaha wakiilada ee maanta dhawaan saxiyeen karay ahaan ama ka saacad ahaan aad baan soo dhaweynayaa waa arin maxay dhe khilaaf labadii sano ee ugu dambeeyay ama saddexii sano ee ugu dambeeyay oran karno soo jiitabaysay marka arinta in xal loo helaa runtii wada kordhbo fiican tahay dal kordhbo fiican tahay waana arin aan oran karno boqolkiiba dhowr iyo sagaashan waa la soo dhaweeyay wada kordhan marka laga reebo dhowr urur siyaasadeed marka waxa leeyahay fikirkayga gaaban arinta aynu maxay haydee saah lagu hirgeliyo sidaa ku dhaqan gasho labada doorashana hal isa saaro xaaladda wada kulan saaha ku degto qolada gudiga ee hawsha dhameysan oo aanu mahadnaqayaa halkaan u marnaya markasto islaax laga shaqeeyana waa markasto wanaaga maxay ahayd in laga shaqeeyay marka gudiga beesha maxay ahayd arrimaha nabadeenta soo saaray mahadnaqayaa soo kala golaha wakiilada iyaguna maxay ahayd saxiixu mahadnaqayaa marka waxaan leeyahay maxaa stage 2 ga talaabada taa ku xigta halaga gudbowl imika taas dhamaate dadkuna way soo wada dhaweeyeen xaaladda wada kala waa laga dareemayaa muwaafaqada iyo ittifaaq aad dhacay waa laga dareemayaa shacabkii way degeen marka loo dhigta la taagay laakiin imika intii la soo saaray go'aamadaas dadka aad doo degeen marka aad baan soo dhaweeyay halkaan halka dhaqan geliyaan leeyahay oo aad tii doorashada la islaaf kartay in la isku sidko oo niman dhaqan oo bariga burcii isku xilqaameen inay dhexdhexaadiyaan xaliyaan waa kuwii soo dhameeyey waa kuwii mucaaradku la qaatay shacabka Soomaaliland waa kuwii soo wada dhaweeyey madaxweynuhu waa kii la qaatay ansixiyey shalay tolaa la keenay golaha baarlamaanka golaha wakiilada shaqo fiican bay ka guteen way ansixiyeen waxaan u arkaa inay si fiican tahay dadka iyo dalkuna ay ku badbaadayaan waxaana jeclahay wax walba khilaafo dalka gudihiisa ka dhaca in saa la isku garab istaago oo la dhameeyo madaxdeenna iyo ciidamadeenna iyo mucaaradkan iyo maxaafidkan intaba inaynu garab taagnaano inaynu dalkeenna jamhuuriyadda Soomaaliland meel fog baynu ka keennay aynu ilaashanno insha allah hadii la helo aad iyo aad baan ku faraxsanay inay labadoo susaara ay dhacaan labaduba labada ta madaxtooyada iyo taa baarlamaankuba xeerka laansixiyad ee doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada in la isku sidko rahantii aanu aragtideeda waan soo dhaweynayaa
waxaan weeyaan sida anagu aan doonay anagu shacab aan ruuhaanti waxaan doonay in aan doorasho madaxtooye la qabto in ruuhaanti waan arin wanaagsan oo bulshadaan u fiican waayo qof walba wuxuu doonaya qofku doonay inuu sabaxaya markii horena waxa ururada siyaasada ayaa la soo horaysiinay marka doorashada madaxtooyada ayaa waan ku faraxsanahay Kabila Ahmed Diriye CBA TV magaalada Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121